السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا تيو عنا ونرسل دي لانتبا خير تغالي مركلا مغاعسة مركلا يسكسوانا غشح يسلي ولالكنا دي لاب بارينا ما بارينا وحقاق انتا كدب هورتا مالمي يقود بيورتا كترا كتان بدن بميليا هستي برامشيدة قار هورتا واح لقاها اللهم يحين وحنا لكي مرأي لايون هذا عبد الرحمن هو الشيء كسو هذا الكي يدن كلا هذا يدن ونركي owa waxa kaga hadlay ma garanaynin owa bal arkay hawshu iska cadayd oo dadkii kasoo hadashay qoraalka kasoo qortay ee hodan Cabdi Rahmaan in snap kida la jabsaday dad kalena ay jabsadeen soona bandhigi doonta dadka jabsaday haga taa kaga kaalay een oo de kulay maaha wax walba hadii farti dhaaqdaba kasoo hadal baaha laakiin saw ku maasatiin adiga jicishin waxyaabaha qaar markii jiraan inaan kasoo hadlo ee sidoo kale waxaan xalay ila saakan arkay aadna baraa bulshada u haysatay een xariga ee Yurub Geenyo iyo Qadir Cabdi Siliman een waxaan baaray beejajka ayagu leeyihiin iyo xitaa beejajka bugta ah ee magacyadooda lagu qaraabto oo la soo dhigo far kasta ay qaadaanba kuwii bugta ahna wax been ah xitaa iyo wax run ay soo dhigeen ma jirto kuwii iyagu ay lahaayeen wax ay soo dhigeen ma jirto ay leeyihiin xarig baan la kulanay ee sidoo kale de kulay fanaaniintu isku wada xidhan yihiin way isku wada war hayaan ee waan dad isku taxan mar walba oo iska waraya xaalad kasta halka ay marayso xitaa hadii aanay fanaaniinta ay ka tageen aanay ogeyn goor ay baxeen xitaa dad bay u tagayaan oo ku waajahan yiin oo meel u istaagay soo dhaweynaya hadii la xiro kuwaas oo ugu yaraan xitaa baraha bulshada soo gelinayo gole waa la xiray saakin soo gaareen ama caawin soo gaareen markii soo gaareen waa la xiray waxyaabaha lagu xiray waxa ay waxa ama waxyaabaha lagu xiray waa idin sheegi doona meesha la leeyahay waa lagu xirayna waa Ethiopia ee dowlad deegaanka Soomaalida kaasum buu noqon karaa in lagu xiro oo dad oran lagu xirayo Addis Ababa ayaa lagu xirinayo kulaylka tigayaan deewa halka ay Soomaali u degtay maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin een deewrada baka ka hadalana horta Qadir Siliman iyo Yurub Geenyo halkii ay ku soo shacbaxeen fankooduna ku hana qaaday ee laguna bartay ee rudabka ka hadalno waa Ethiopia killerka shanaad ee dowlad deegaanka Ethiopia een maantana hadii aad waxba lagu xiray waxa lagu xiray ma sheegi karno dee wax cad oo noro karnaa maad hablaha waa lagu xireenaa ma garan karno dee inagoo naana ma ganacsi bay bilaabeeno alaabada muqraad ee dimuqraadiyad digayso ee waxyaabo ee de kotrabana oo ganacsiya bay wadeen ee ka kotraban ganacsiya oo in dowladu ogolaynayo de shaqo hawlo shaqeed oo ganacsi bay bilaabeeno qaar kamida alaabaha ay ka ganacsanayeen baa lagu qabtay baa loo oran de ganacsina may bilaamin oo weyn ognahay haddii waa ay waxa lagu qabsaday maxaa naga soo doontay waligood bay tagayeen ka imanayeen si aan looga jeclayn Hargeysa iyo Djibouti ay tageen iyo Muqdisho iyo wadamada kale dhan aan looga jeclayn baa looga jeclayay jigjiga labada fanaan iyo fanaaniin kalaba sababta lagu jeclayn wax kale ma aha waa dad fankoodu ka soo hana qaaday jigjiga saacadan iyo xaaladan la joogana la isma oran karo waa la xiray waayahay ma siyaasiyiin bay noqdeenoo ee siyaasadii hore ay loo ololayn jireen ee la heesi jireen ee soo madadaalin jireen waa maya haddii waxa suuragal ah ee in artis waxba ka jirin sababtoo ah suuragalku wax weeye dad badan oo caan ah baan garaacay oo macna Hargeysa jooga arinta waxa ka jira war waxba kama jiraan war niyo war lahay war uma hayno war niyo ma meel bay aadeen war niyo baljigjiga garaac war niyo reer jigjigaan garaac war niyo arinta wali anagu ma hayno waan arkayna laakiin midiyan ay ku jirto wali arin caadi caadi loo hubo maaha haday jirto way soo baxaysaa weyn ogaan doona hadaan is jirno waxan jirin bay noqonaysa laakiin hada wax cad oo loo oran karo waa lagu oran karo ablaas wiil xiriir oo hada dadka loo sheegi karo horta ma jirto mana qurux badna in meel de dad ay tagayeen ama meel aan waligaa dad lagu xulin ee fanaaniin ah lagu arqaladeen in la hada fanaaniin baa lagu arqaladeey oo daa ee kirkishnaad ee dowlad deegaanka Ethiopia een Yurub Geenyo way noqonahay waa fanaanad sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay waxa miidiyaha aad soo haystay bilihii bisha bisha ka horreysay inay xanuunsanayso laga yaabay in laftigeedu inay tagtay xaalad caafimaad ay u tagtay xitaa haddii la xiray oo dhab tahay anigu mid baan ku sababayn karaa jigjigay tageen xanuunka corona jira wadamadu way kala yar xirayeen waqtiyada corona virus corona virus ku soo dilaaco waxa suuragal ah in karatimeyn lagu hayo inay tageen kadibna laga dajiyay gaarigii meel la fariisiyay la maamusay meel qurux badan la fariisiyay laakiin xaaladooda caafimaad laga karatimeynayo oo de xuduudki ay iska galeen oo de gaarigoodi iyo safarkoodi iska galeen maadaama de baabuur uu kala baxay una diyaarad baa loo kala raacin de Hargeysa to ilaa iyo de maxay heeday Ethiopia marka xaalad caafimaad iyadoo ah ayaa xitaa la oran karaa waa la xiray ta xaalad caafimaad xarig maaha oo way dhacdaa in qofka caafimaadkiisa si laga shakiyo la karatimeeyo oo meel la fariisiyo oo muddo loo qabto xaalad caafimaad si loo ogaado haddii xaaladisa caafimaad ay darantayna loo badbaadiyo oo loola tacaalo xaaladisa caafimaad haddii xaaladisa caafimaad okay ay noqoto gud noqotana loo sii daayo ummada lagu sii dhexdaayadii
taana way noqon kartaa marka waxa oran lahaa dadka marka aad doonaysaan waxaad keetaan waxyaabo cadeyna keena anuu imigu waxaan inta u badan yahay been tahay madaabaan arkayneedii sababta de hadii ay runtahay waxaan oran lahaa waa tan runtii cadeyntii ta dadka u qanciya oo cadeyn keena waa ta xaligi cidaas cadeynaysa dadka kaagdhow fanaanka cida dadka isku baadahaayeen cida wax keen ayadiba beejkeedii soo dhigtay cadeyn keen noqon weyday xarig ma aha waxaan xarig ku noqonay hadii aan cadeyn lahayn waxas waxba kama jiraan weey marka bal weyn soo ogaan doonaa waan idin la soo socodsii doonaa inay Hargeysa joogan inay Jabuuti joogan inay Itoobiya joogan inay ku xiran yihiin waxa lagu xiray hadii la xiray xalas la weydiin la soo socodsii doonaa waan idin la wadaagi doonaa aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabtida qaaliga idin muqaalka ku xigay kulmad dhanaxda gudiga sida ay amaana Allah muqaalka dad bartaa soo gaadhan si share gareya subscribe la sii dhaca asxaabtina la sii wadaaga waa ku mahadsantahay mar walba ii dhiirigelisaan markastana aad ii garab taagtiin alaaya cisig baan idin leeyahay ha socota hawsha.